السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والله هيك وايد السلامي ميل بأدونك جوكتان وناشي نجم MBR هالكا ديك دابنا سنة و MBR قروح دمر سودو بعدك عم فرن قلب فرن يسافئة عاو وحاهداد يقول عصبت هاي channel كسبسكرايب صار هداد هور إلى جوكتنا يسودو وحي فكرة الله هاي هالكا إيو كومنت سيجا نوغريب عاو حنش على سينا كهالو محيطة هاي السببتا aabaha Soomaaliyeed markay xaaskiisii ay kala tagaan ilmihiisa muxuu iloowa maxay tahay sababta ay mar walba hooyo Soomaali kaligeed ilmaha u kuriso markii la kala tago maxay tahay sababta wali kan ugu fiican ee ugu wanaagsan ilmaha biilkooda bixiya laakiin wax kale maarta communication kale iyo xiriir kale maarta lama yeesho aabaha ilmaha maxaa sababay hooyada Soomaali aabaha markay kala tagaan maxay xumaatadiisii u aragtaa ee ilmaha ugu dirtaa ee u qirtaa inuu aaba xun yahay marka horena uu aaba fiican ugu yahay markuu qabo waxaan rabaa inaan labadaas kala qaado marka u horeyso anaka hadaan Soomaali nahay community Soomaali hadaan nahay anaka أصل كانوا هراء دقن كنا الدوينها قف والبقى صعدة وحليه هاي دقن كوب ملك في عن ملك حن أنا كهذا دقن كانوا سوماليات مركل لورنك جوركا أما مركل لوه كبدا يويل كمركل يرهدو مر والبو وحوناجا يمارت ويننتا يمنانت للسيا وويلشة واجي هراء أنت دبوها قدام بس أنت فهمت وفهمتي لكن أنت هتكون أحجرته inay ka baxaan arrinjeynaya laakiin waagi hore ilmaha soo barbaari jireen maartay dhaqankeena Soomaalida wuxuu ahaa in mar walba maartay wiilka la siiyo maartay wiilka gabadha laga hormariyo example gabadhan waxay ku soo barbaartay bayhad aabiyo loo adeegayo aabiyo guriga marti ku aabiyo ilmihiisa ciyaarsiisanaynin aabiyo ilmihiisa waqti galinaynin aan time galinaynin wiil walaalkeed oo dharka iyada u dhaqayso oo dharka iyada u laalaabayso gogashiisa iyada goglayso la leeyahay waa wiil ka usoo gogol wiilkan oo ku soo barbaaray aabo maartay ilmihiisa ciyaarsiinaynin ilmihiisa waqti siinaynin ilmihiisa xabadka galinaynin ilmihiisa maartay waxyaabo far badan dhaqanka Soomaalida in ilmaha I love you la dhaho in ilmihi la haagareeyo in ilmihi waqti la siiyo حسن وينو يريد ويلك بيهدا سوق صبر باري وحكو صبر باري ميل لقى هاي ويلك هدوج كذا رح يستاجو ورني رد باتاي محاج كذا كده رح يستاجي وحيابها سوق صو أركي أنتو سوكراي ويلك سمو أركي ويلك يسألي عبيه سعنك أنتو فديستي أما مارتاي نجاسة كهجا جناي أما نر أحراي أما شاط أحراي موسى أركين مركل لبضن قف أيكو بيهدا النوع عكو سوكرين بإزجور سنية مركل إزجور سدان قبلنا نجورك وحكا هيستها وحي كسو image كي كسو بربارتي ويلكنا وحو كهيستا image كي وكسو بربارو كهيستا qof markay guriga iskugu imaadaan gabadhina waxay u dhaqmaysaa sidii waagi hore ee maartay iyada ay ku soo barbaartay ee aabihii lagu la dhaqmi jiray bay u dhaqmaysaa example cunugi markay dhasho aabahana marka aabihi wiilkana wuxuu dhaqmanaa sidii aabihiis wuxuu ahaa aaba biilasha bixiyo aabaha ugu wanaagsan kiraha iyo biilasha iyo cuntooyinka intuu bixiyo wixii intaas ka baxsan دنتيس معها هدي سكول إلما لجين هدي إلما دوكس لجين هدي إلما ما أركتاي ميل لجين هو يدا أم بمارتي رعليسو أرادو هدي عنو حنوسية وحصلن هو يا كبر حيسو إلما هالمركل لبضا نقف وحي بيكوسو كورين ما أركتاي أقوم كلنا مرها ما أركتاي نولشنا أيك ميسن دورنين إني كبحان ما أركتاي الدوينها كلا وحيابها وناكسن يقابك إلما هاللو تربية دينتنا كما يبرنين علماء ما يدقيسن معنا والبيك هاللان قويسك وناكسن آبها وناكسن وحصلن ميسن دقيسنين مركا قبلها وحي سمينيسا مركا عنق مركا يدشو قبلها وحي سمينيسا عنق إيدا اسكو ريبيس كل إيدا اسكو ريبيسا نين كان قريقو حكية مرتي عنق ميلو كو حنوصدي موقو habeenkii gabadhaas ay dhashay cunugaas caabo dhan weela soo jeedaa wariwaaya kama haayo halkaas la fadhidaa waxaa laga yaabaa inay qolkeeda jiifka ay ka guurto because of ninkan inay cunuga qayladiisa ay ka ilaalin wax caadi ah aabaha haduu shaqo ka imaaday uu daalan yahay inuu marti time la siiyo uu saxdo wax normal ah laakiin cunugan qayladiisa wixiisa gabadha guri bay kula cararaysaa waxaa laga yaabaa iskuulka inay iyada aadayso dugsiga iyada inay geenayso cunugi meel uu ku socdo aabahi ma ogo meel uu ku gurguurto ma ogo ma aragtay meel uu ku hadlo ma ogo cunug waa la hebla cunuga ii dhashay intaasoo ilmooda haystaa intaasoo xaasan leeyahay beerka Soomaalida ku faanaan ay wax weyn u arkaan gabadha Soomaalidana maxay wax weyn u aragtaa ninba iqabo wuu ii soo shaqeeyaa intaasii wax weyn u aragtaa inta haday haysato gabadha Soomaalida waa ma sha Allah tabarakallah farxadda adduunka tii ugu wanaagsaneed ee ku jirtaa ninkan marka waa marti wuu imaadaa
وعنا وسحدا وحبو دلا shaqadiisa asu sii aadaa wixii xanuunsan ma ogo wixii wax sike ma ogo ma aragtay ilmihiisa ma ciyaarsiisto dugsiga ma geysto iskuulka ma geysto waqti ma galiyo ilmihiisa time ma siiyo ma aragtay aaba oo iskuulka laga yaqaan ma aha aaba dugsiga laga yaqaan ma aha haduu guriga joogo just uu cunug wax dhahaayana waa canaan just inuu cunuga qaladaadkiisa uu arko wuxuu arkaa qaladaadkiisa uu arkaa jacaylka iyo wanaaga cunuga ma tuso laakiin cunuga haduu qalad suubiyo aabaha attentionkiisa uu taagan yahay because qaladkiisu arkaya wax yar uma dul qaadan karo wuxuu leeyahay qayladiisa ma aragtay cunuga cunugu qaylinaya gabadhi marka sas waxay qabtaa inay ilmihi xilli hore xareyso inay ilmihi ninka ka qarqariso inay ma aragtay gabadha ayada mas'uuliyadii oo dhan ee korka iska saarto cunugiiba ay ma aragtay iyada wado ayadoo maanta qurba la joogo gabar waxaad arkaysaa 8 hour ay soo shaqeynay dugsiga iyada ilmaha ka doonay iskuulka iyada ilmaha ka doonay aabaha waxa laga yaabaa 8 hour kale inuu soo shaqeeyo inta kalena ma aragtay uu ku dhameeyo social media inuu daawdo iyo inuu jiifa bas ah waxaa kaloo laga yaabaa inuu maartay summer iyo winterba uu taraag saaran yahay oo halka uuba ilma war iyo waayaba ka haynin saaxiibadaana hadiiba ninkan uu iyada la guursanin bil la siinaayo ilmaheeda ay haysato daaset waxayba u aragtaaba nolosha ninka ugu wanaagsana aabi ugu wanaagsana inuu yahay ninkana haduuba naagta biilaayo kiraha bixinaayo ilmihiisa meel ay seexdaan uu bixinaayo wuxuu arkaa mas'uuliyadda dhameedba inay maartay maasha Allah ay u tahay buu arkaa marka gabadhan Soomaali markii la furo waxay doonaysaa ninkii shalay iyadoo guri wada joogeen ilmihii guriga kula noolaa ka warhayn waayay markuu furo inuu ka warhayo macquul gal ma aha shalay waxaad u maleynaysaa aaba fiican inuu yahay laakiin maanta waxaad arkaysaa inuu aaba xun yahay shalayba aaba xun buu ahaa adigana ma noqonin gabar active ah oo adduun weynaha la jaan qaadamaada noqonin oo diinta dhageysigeeda badiso tarbiyada awlaada dhageysigeeda badiso maada noqonin maartay gabar maartay adduun weynaha kala wanaaga waxaan la fadhiisato aabaha dhahda cunugaaga iskuulka gee dugsiga gee wiilkaaga markuu 2 sano gaaro maartay inay qamiiskiisa adduunkiisa u xirtahay cunugaaga mashaajidka geyso hay cunugaaga timaha u soo jaro hay wiilka noo kaxe hay wiilka saan noo yeel hay gabadhi waxaas u baahan tahay hay ilmihii meesh ilmaha lagu ciyaarayo gee aabahi ma tusinin afkii gacanta nab isku siisay in lagu guursado in baad iska ilaalinaysay dhulki salki baa dhulka dhigtay ninkan asagana waa nin dhaqan Soomaali ku soo karayo intaas uu wareerka ka aaminsan yahay bari markuu ku furo marka ilmo ma soo xasuusanayo because communication weyn iyo jacayl fara badan aabaha ilmaha kaba dhaxeeyo aabaha iyo ilmahana waxa loo baahan yahay in la isku keeno cunugi haweenku dhashay ilaa intuu ka weynaanayo aabaha waxa la rabaa hadaad wada nooshihiin inaad cunuga iyo aabaha istustid cunuga u dhibtid banaanka aad ka aadid guriga hadaad joogto aad cunuga waxaas u qabo hebel deebarka ka bedel hebel caanasi hebel waxanuusan yahay isbitaalka gee hebel dugsiga gee haduu maqan yahay uu shaqo kaaga maqan yahay mas'uuliyadda gurigaas oo dhan ka soo bax ilmaaga iskuulka geyso ilmaaga dugsiga geyso ilmaaga wax kasta u qabso no problem isbitaalada geyso waxweyn ma aha waaba qof maqanba laakiin markuu joogo aabahani waxaan aad raran tahay gaarigan vaanka oo 10 ciyaal aad ku jiidaysaan joojiya nimanka ilmahooda tusiya si ay hadhow hadii wax kasta dhaco uu u noqdo aaba ilmihiisa ka warhaayo soo marka waxa ugu weyn keeno ninka inuu aaba fiican noqon waay markay kala tagaan shalayba markii la wada joogaba aaba fiican uu ahayn ilmihiisaba warka muu haynin maanta oo la kala tagay maxay sheegaysaa maanta oo la kala tagay oo guriga lagu kala yaacay ka daro dibi dhal waay biilka kan ugu roon ugu fiican haduu biilkooda bixiyo baaba lugtiisa hore ah gabadha ku soo hartay ninkan aad hadda haysatid markuu ku furay oo aad leedahay ilmihiisa ma soo xariiriyo ilmihiisa lama hadlo ilmihiisa ma soo wacdo aaba xun waa aad leedahay shalay aabihi markaad wada joogteen ilmihiisa meelaha ciyaarta geen waaye cunugiisa xanuunsan ka barheen waaye ilmihiisa waqti siin waaye I love you dhahaynin haagreenaynin la ciyaaraynin la kaftamaynin playgroundyada geynaynin iskuulada geynaynin dugsiyada geynaynin shopping usoo sameeynin waqti siinaynin markuu ku qabo shalay guri ku wada nooleedeen what do you think about it today oo aad kala maqantiin oo laba qof ajaanib ah kala tihiin do you think kan ugu wanaagsan oo ugu fiican ba haduu biilka bixiyo waxay cunaan uu bixiyo alugtooda hore ah so marka waxaad ku caytanto mala oo shalay aaba xun buu ahaa and today aaba xun buu ahaanaya haduu biilkaas bixiyo lugtiisa hore way tarbiye iyo waxaas iyo he doesn't care ka gabarihay ha caytamin marka gabdho hadda
gabdhaha Soomaali in badan waxaad aragtaan gabdha oo maaragtay motivation speaker ah oo gabdhaha dhiirigeliyo si wanaagsan isu xunba inkastoo ay badan yihiin inta maaragtay mar walba si negativity ah uga hadla arrimaha qoyska laakiin ma arkaysid wiil Soomaali ilaa Sheekh Abdullah xafidullah ilaahay waxa ku ina qeyrasiyo sheeqeena markuu ka hadla arrimaha qoyska rag bas saas cuno oo maaragtay muxuu ka hadlayaa muxuu sheegayaa because waa rag aan adduunka la soconin haday diin noqoto iyo haday maadi noqoto qofka markuu diin gurigiisa ku dhaqo nabi maxamed sallallahu alayhi wasallam markuu sunnadiisa raaco reerkiisa ku dhaqayo wuxuu noqonayaa aaba mas'uuliyadihi uu ilaahay saaro dhan garanayo laakiin aabaha Soomaalida wuxuu garanayaa how to make income seeba lacag loo sameeyaa bis buu garanayaa income muu sameeyay kii ugu fiican ugu wanaagsan aabaha Soomaalida waa midka kiraha iyo biilka ilmaha bixiyo laakiin mid baa idin sheegaya gabdhaha hadaa noqotaan gabdha active ah oo wax gabartay oo aqli leh oo muhiimada qoyska fahansan culimada dhageysta qiimaha qoyska dhageysta diinta islaamka ka fahan maadiyan ka fahan cilmi nafsi ahaan ka fahan adduunweynaha kala wanaaga ka qaada dhageyso noqo hooyo ilmaha iyo aabaha connection kooda maartay strong ka dhigto hana qonin hooyo wax kasta iyada xambaarsato ninka waajibaadkiisa dhan farta ka saar maalintuu naag cadaan guursado cunugu xabadka u saaran dalay saaxiib saan ma ahe waxa lagu yiraahdaa ilmahaaga xambaarso soo adigana saas lagaaga baahan inaad noqotid oo ninka ilmihiisa iyo asaga aad maartay isku waqti isku siisid ka ilmahaaga playground ka geyso ilmaha dugsi geyso aaba fiican haduu yahayba oo wiligiis aliis aabooyin waxa jiro fiican oo markay soo koraayeen ba maartay waxaan u dhasheen ba shaqadan iyo ilmo la wadwada iyo waxaas oo Soomaali oo jecel way buuxan ay ka xitaa way jiraan oo u baahneen ba inaad maartay dirtid ama aad u sheegto u baahneen oo ayakaba kaaga hormarayo adoon waxba u dirin ba cunugiisa istaalka geysanayo cunugiisa dugsi geysanayo cunugiisa iskuulka geysanayo cunugiisa ka fikiraayo cunugiisa ka waray way buuxan laakiin inta aan maartay aan waxas aqoonin bay hadda ay ku soo koreen waaye gabariyay adigu inta hooyo aqli noqotid ninkan ilmihiisa iyo asaga isbar peace and love assalamu alaykum